بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا توا عن أو ونعكسن دعوة ديال الكيم بملك استو أتجوكتان. هل كان هو مرقات تي في كسر دوادة برنامج كفلان قين تحكت عالم ك. قد بدا دعوة ديال البرنامج كأنه كأي جد دون هدي الله أود لا أوراليك نقد وحاكم ده. وركي وجودا بيد دجال قرار أو كسعنا يأودن كإثيوبيا جارهان قبل هذا أم حارد يا عنفرتا. قصار علوس أورين عيدنا يسوع جارسيان حق يا معلومة ديان برنامج كأنه كوجهنا. قرامدا ميدوب او ورك لول كاسو سارتي دغالدا كاسودا ايثيوبيا وراركي اوغو دنبيي طالبان او بادي غوب علوس اوغو جيرتا ددكي او شقينيي دلال كرير غلبيدكا اي كو دومالينسانيا كابول ماركالا داوديال سو دوادا وهاكك اينو كوبيلاونو دغال ادو خوغان ايا مانتا وها او كاسوونيا ودنكا ايثيوبيا كاسو او دخيا عيدنكا دولدا فدرالكا ايثيوبيا او غرب كهليا كو مامولدا قاركود سيدا امحارادا يا انفرتا iyo sidoo kale ciidamada TPLF oo dhinaca dagaaladan ayaa saaka waabargi waxa la sheegay in ciidamada TPLF ay ku soo qaadeen deegaano nabdoona oo ka tirsanaa gobolada Amhaarada iyo Canfarta waxaana ay u muuqdaan dagaal saf ballaaran iyo kuwa qorshe ku socda ciidamada isgarabsanaya ee federaalka hoggaaminayaan ayaa lagu soo waramayaa inay iska caabinayaan dhinacyada weerarka ku soo qaaday dagaalkana waxa uu yahay mid aad u xoogan qasaaray isugu jirta dhimashada dhaawacyada la soo sheegaya inkastoo wili tir rasmi ah ilaa iyo hadda aan la shaacin sargaal sare oo hadlay TPLF waxa uu sheegay in dagaalka iyagu ay hadafki ay lahaayeen ka gaareen kuna sii socdaan deegaano cusub oo ay doonayaan inay ka qabsadaan Canfarta iyo Amhaarada waliba dhanka Amhaarada ayuu sheegay inay hadda xoog saareen si ay aagag badan gacanta ugu dhigaan waxaana dhanka kale uu sargaalkan sheegay inay gacanta ku dhigeen gaadiid dagaal oo ay ka carareen ciidanka isgarabsanaya isaga oo ku faanay inay qasaare soo gaarsiyeen dhanka ciidanka federaalka Ethiopiana saraakiishooda waxa ay sheegayaan in dagaalka iska caabinayaan isla markaana aanu jirin guulaha ay sheeganayaan ciidamada TPLF waa sida uu hadalka u dhigay dagaalada ayaa u muuqda kuwa sii xoogaysanaya iyadoo dhinacyadana guulo ay kala sheeganayaan hasa ahaatee ciidanka TPLF oo maalmahan abaabul culus waday ayaa iyagu dagaalka si xoogan u soo galay dhinaca kalena dawladda Ethiopia ayaa wada diyaar garowgi ugu dambeeyay oo ay dhul iyo cid doonayso in ay dagaalka si buuxda ugu gasho isla markaana dagaalkan uu noqdo midkii ugu dambeeyay hadii iyagu ay ku jabaan ama sidoo kale dhankooda ay wax jabiyaanba ra'iisul wasaaraha Ethiopia B Ahmed ayaa dadaal xoogan ugu jira sidoo uu u heli lahaa dalal saaxiib ah oo ka caawiya dagaaladan dhawaana waxa uu yimid waddanka Turkiga isaga oo madaxweynaha waddankaasi kala hadlay sidii uu caawinaad u siin lahaayeen dowladooda ciidamada militariga Ethiopia warar aan si rasmi ah loo xaqiijin waxa ay sheegayaan Abiy Ahmed in waxyaabaha uu ka dalbaday Turkiga ay ka mid yihiin diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2 inkastoo ilaa hadda jawaab sax ah aan la siinin hase ahaatee dowladda Turkiga ayaa xaqiijisay in ay diyaar u tahay mar walba in ay ka caawiso dowladda federaalka Ethiopia dhanka tayada ciidamada iyada oo xusud ay mudan tahay in la kala saxiixday heshiis dhanka militariga ku saabsan dhinaca kalena hadii aynu eegno xogayaha guud ee qaramada midoobay ayaa markala ku baaqay in xabad joojin degdeg ah laga dhaqan geliyo gobolka Tigray ee waqooyiga waddanka Ethiopia halkaas oo ciidamada dowladda iyo falaagada gooni u goosadka Tigray ay ku dagaalamayeen tan iyo bishii November ee sanadkii hore Antonio Guterres ayaa xaaladda ka jirta gobolka Tigreega ku tilmaamay cadaab wuxuuna sheegay in hay'adaha samafalku ay u baahan yihiin inay si shuruud la'aan ah loogu ogolaado inay gobolkaasi ka howlgalaan waxa uu cambaareeyay tacadiyada dhanka galmada ah ee loo geysto dumarka gobolkaasi Guterres oo wariyaha kula hadlay magaalada New York ayaa sheegay in awood military aan marnaba lagu xalin karin colaadda gobolkaasi ee ku fiday guud ahaan gobolada kale ee dariska ملايين قف ايا علاد دالكاس كبرا كعي هالكا بقلال كنو كلانا اي وجهيان معلول هادالكا غترس ايا كسو بيغميا مالمو انك دي مركي هاي ادى حقوق الانسان كاي امنستي انترناشنال اي ملتريغا ودن كاي ثوبيا اي حلفادو داكو اي دايسي كفسي ادو باسن او دمر لوغو جيستا قبل كتكريغا امنستي انترناشنال وحاي شاكتين عيد مدى الدولد اي ارين تاسي كاريكتين حيلات عصوبو اي او اديكسان ايان دقالكا هاي ادني ayaa sheegtay in tacadiyadii ka dhacay waqooyiga dalkaasi 9kii bilood ee uu dagaalka ka socday ay la mid yihiin dambiye dagaal Amnesty waxa ay sheegtay in ay haysato cadeymo waaweyn oo muujinaya in xad gudubyada galmada ay joogto ahaayeen tan iyo maalmihii ugu horeeyay ee uu dagaalka bilowday colaadda Ethiopia ayaa horantii bishan yeelatay wajiga cusub kadib markii ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu ugu baaqay shacabka inay ku biiraan militariga si ay ula dagaalamaan xoogaga Tigreega
waxa uu sidoo kale ciidamada Tigreega ku eedeeyey inay qoranayaan caruur askartooda ka mid noqonaya, inay dumarka kufsadaan, iyo inay hor istaagaan gargaarka bini'aadamnimada. TPLF oo dowladda u aqoonsan tahay urur argagixiso ah, balse iyadu sheeganaysa inay tahay dowlad rasmi ah kana dhisan gobolka Tigreega, ayaa dowladda dhexe ku eedeysay inay adeegsanayso hadallo suna oo kanana dadka goboladaasi ayna mas'uul ka tahay xayiraadda ka dhanka ah gargaarka bini'aadamnimo. Sidoo kale hoggaanka jabhadaha TPLF iyo OLF shan ayaa shaaca ka qaaday inay ku heshiiyeen in isbahaysi midaysan ay samaystaan oo ay ku dagaalamaan isla markaana kula dagaalamaan dowladda uu hoggaamiyo Aabi Axmed. Waxa ay tilmaameen inay diyaar u yihiin mar walba inay iskaashadaan. Dowladda Itoobiya waxay marar badan sheegi jirtay in labadaasi jabhadood ay yihiin kuwo halis ah, nabadana halis ku ah iyo xasiloonida dalka, xiriirna uu ka dhexeeyo. Xaaladda guud ee waddanka Itoobiya weli waxa ay tahay mid aad u qasan, iyadoo oo dagaaladana ay u muuqdaan kuwa maalinba maalinta ka dambeysa aagag iyo deegaano hor leh ku sii soconaya. Haddaba daawadayaal, dagaaladan wixii ku soo kordha wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinku ku soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Markana bal aynu eegno, ururka Taalibaan ayaa sare u qaaday baadigoobka dadka u shaqeeya ciidamada NATO ama xukuumaddii hore ee Afghanistan, sida uu ka digay qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay. Waxay sheegtay in kooxdu ay guri kasta ay baarayaan si ay u helaan bartilmaameedyadooda, iyagoo u hanjabaya xubnaha qoyskooda. Kooxda Taalibaan ayaa isku dayaysa in ay niyadda u dejiyaan reer Afghanistan tan iyo markii ay xukunka la wareegeen, iyaga oo ballan qaaday in aysan jiri doonin argoosi. Balse waxaa jira cabsi laga qabo in Taalibaan ay hadda wax yar iska beddeshay tii hore ee 1999-meeyadii oo lagu eedeeyey inay fashay falal aad looga naxay. Digniinta ku saabsan in kooxdu ay beegsanayso caawiyaasha reer galbeedka waxay ku timid dokumenti qarsoodi ah oo ay sameysay xarun Norwegiana oo arrimaha caalamiga ah falanqaysa, iyo sidoo kale xogaha sirdoonna siisa UN-ka. Waxaa jira shakhsiyaad aad u tiro badan oo ay hadda bartilmaameedsanayaan Taalibaan. Hanjabaaduna waa mid cad, ayuu yiri Cristiano oo madax u ah kooxda ka dambeysa warbixintan. Waxaa jira qoraal ah haddii aysan isu soo dhiibin mooye, Taalibaan in ay xiri doonto oo dacweyn doonto, su'aalana weydiin doonto oo ay ciqaabi doonto xubnaha qoyska iyaga oo matalaya shakhsiyaadkaasi. Waxa uu ka digay in qof kasta oo ku jiray liiska madow ee Taalibaan uu ku jiro khatar aad u daran, ayna dhici karto in dad badani la dilo. Taalibaan ayaa qabsatay Kabul axaddii, iyaga oo ku baahay dalka oo dhan markii ciidamada shisheeye ay isaga baxeen. Guushooda waxay kooxdu ku soo celinaysaa awood 20 sano kadib markii lagu afgembiyey duulaankii uu Maraykanka hoggaaminayay. Kooxdii hore ee awoodda lahayd waxa ay falayeen xadgudubyo baahsan oo ay ka mid yihiin dil dadweyne iyo ka mamnuucidda haweenka goobaha shaqada, ayuu yiri. Laakiin shirkoodii jaraa'id ee ugu horreeyay tan iyo markii ay dib ula wareegeen gacan ku haynta Afghanistan, kooxda waxa ay soo bandhigtay cod dhexdhexaadina, iyaga oo ballan qaaday xuquuqda haweenka in la ixtiraami doono iyo sidoo kale in la raacayo shareecada Islaamka. Waxaa kaloo ay sheegeen in aysan doonin wax cadow ah oo gudaha iyo dibadda ah, ayna jiri doonto cafis loo fidin doono xubnihii hore ee ciidamada ammaanka iyo kuwa la shaqeeyey quwadaha shisheeye. Awoodaha caalamiga ah iyo qaar badan oo reer Afghanistana ayaa weli shaki ku jira. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in awoodda keliya ee Taalibaan ay tahay rabitaanka xagjiriinta ee aqoonsi caalami ah. Gudahan daawadalinta ayaynu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka falanqaynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.